kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka dhabka hadal waxaynu qodobkan ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda qallafsan ee dalka Ethiopia ka tagan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia xalay waxaa ka dhacay wax lagu tilmaamay afgambi dhicisoobay haddaba sidee wax u dhacay xogihii ugu dambeeyay ayaan warar iyo waliba xogo idin ka hayna sidoo kale waxaa la sheegayaa in khilaaf uu soo kala dhexgalay رئيس الوزراء إثيوبيا أبي أحمد يمدحونا هدلك سهلة وركة يدنا حقا يان إذن كهنا وحانا قدونا وركة يقدم بي دقالة دلك إثيوبيا إيا هلك وكدب كدم بي قلوف كي وكدو وقير رئيس الوزراء إثيوبيا أو شاقا يسو إنو هركا عايو وحارمها نوردن سو إن دين دي أدن أصو إيق إيقاي قولاد ألف لا إستقا أيان وحكوي دين دونا لوري يطمانك دقاء فود إنو قصو هيا قولاد سولو إتوبي إيا حالة دادم حاو دن بي أدي سوا بس عمها كاد عايا دا دن كوهر رينو حالي أد لو هذا الهي وحاوي كدب مركي دعدوين عصبا كسو عصبونا دين أد بالما سنتا هاي وري إلك عاسدا وذي عشين نوع سلام إيا إنتا سكدب حالي مغانا دا دي السابة بلغة مصيحة نبنا فيت كي هوري حالي waxaa magaalada Addis Ababa lagu arkay wadooyinkeeda ciidamo fara badan oo military ah iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada baan ilaahdo oo ku hubaysan gaadiidka dagaalka ee teknikada kuwaas oo lagu fasaxay oo dhexmarayay wadooyinka caasimadda dalka Ethiopia looga arimiyo Addis Ababa markii hore waxaa loo qaatay inay tahay arrin uu amniga lagu sugayo iyo dowladus ay sameynayaan ciidamada dawladdu si ay u xaqiijiyaan in amniga magaaladu uu degan yahay intaas markii loo fasirtay ay warbaahinta iyo dadka social media wax ku qoraa intaas is dhex qaadeen haddana daqiiqado yar kadib waxaa soo baxday war kale oo ah in ay maxaabiistii arrimaha siyaasadda u xidhnaa ee dawladda u xidhnaa xabsiyada ay ku jireen ciidamadani ay kala baxeen warkaas haddana si weyn loo tabiyay oo in badan saacado ah waliba haystay warbaahinta haystay kolba meel say uga hadaa dhacaysa markii dambe waxaan la yiri oo saaka xogaha la helayay ay xaqiijinayaan ciidankii furaha badnaa ee militariga ahaa teknikadii iyo maxaan ku yiraahdaa ee dhaqdhaqaaqii xalay ah caasimadda Addis Ababa ka jiray in uu ahaa afgambi dhicisoobay yaa wada markii afgambi afgambigan waxaa la leeyahay general rebele yaa horbooday waxaanan ognahay in saraakiishii ciidamada inta badan iyo ra-iisul wasaarihiiba ay furinta aadeen oo magaalada Addis Ababa ahayd ay lagaba tagayba inta badan ay mas-uuliyiintii ka tageen marka generalkan rebele oo cidda dabada ka riixaysa aan la garanaynin iyo isaga in ku dhow yaa qorsheeyay baa la leeyahay afgambi dhicisoobay oo ay la damacsanaayeen maadaama ninkii kornaylka ahaa aabi ahaa uu furinta iska xaaladiray in meeshiiba iyadoo lagu kala tagay oo madaxtooyadii laga arriminay may soo laaban maayadee waa laga takhallusiyay oo meelaha u cararo marka afgambigani dhicisoobay ee la leeyahay wuu fashilmay waxaa fashiliyay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada ee la shaqaynayay markii hore dhebele markii dambe ee ay arrintii soo baxdayna waxaa la leeyahay aabiye axmed hoos baa arrintii u dejiyay sababtoo ah hadda hadduu yidhaahdo isagoo furintii dagaalka jira afgambi baa fashiliyay waa wax kale waa muujid kaloo ku furantay marka iyada oo taan laga cararayo lagana xidaareysanayo in ay noqoto furimo kale oo dowladdii ku furmay iyadoo marka horeba tabar darayd iska ciirciiraysay dhaqaalihii gabaabsi yahay dagaalkii aada ogtahay waxay hayeen xaal iyo xoog ba inay isugu geeyeen dowladda dhexe ee aabiye axmed haddana inuu yidhaahdo generaaladeeda qayb ka mid ah ee afgambi iyo Addis Ababa aan kaga soo tagay oo nabaday meeshii waa lagu kala tegay wax kale ay ku noqotay marka xoogahan hadda soo baxaya waxaa la sheegayaa in si hoose loo maydhay gacmo geli jiray hoos loo dhaqay waa la dejiyey dhabalihii baa loo yeedhay waxaa la yidhi imaanka laga qaaday haddana xaaladu xun tahay meeshaanu hadda afli wax ku jiraa barbaraya kale aan ugu furin marka dhabalihii sidaasaa lagu xaliyay arrintiisii afgambiga xalay dhicisoobayna oo markii hore inuu fashilmo ay qayb ka ahaayeen ciidamadii markii horeba hawsha wax ka watay ay qayb ka ahaayeen inuu markii hore fashilmo markii dambena in lala xisaabtamo isla saraakiishan ay ka xidaareysatay ama ka xidaareystay aabiye axmed oo uusan doonaynin inay banaanka waxaan usoo baxaan sababtoo ah heer galbeedna meeshan uu taagan yahay oo
وكاسي ماشنا بلاي كاسي دعي سادة لهيا قولادي كالانا ماشنا يسوان سعوتا مركا فريمها انو اسكو فرو يو ديدي يبالي ان مركا لسكو سوحور حوريو محابيسنا للاما بح امننا حالي للمسو قينين وحاجرتي افغانبي قاد عصوبي واي سراكيشا يسوهو قامين ايين واي دون ايين انا هاوشا لانكا كلابهو قديين وهكاك ايضا ما سنتهي محويا هاي خلاف كل الشيغي يسوكا لحقا ريز الوزراء هاي توبيا ابي احمد اي مدحوينها الدلكاسي سهلة ورك هارتا خلاف كان هادا انبو يهد مدعين وصوشا عباح سيدا الرسمي قام مركي لوشا يغانا إلها الدولد وحي كوها الليسو يا وحي معارض كوها الليان لقي مادنا خلافو جرا وعن أغنهي أبي أحمد يا أمحارضة ويسويتي مركي ديغان كا أمحارضة إنتي سيبادنا إدلاقا سوقب صدي لغوستو تشبيه فرميهي الدقال دورك قاري إلا يدوري تمنك قاري يعني داهده إن أي يقد لحظو ذا خلاف كردح أبورمي وحان أغين إن أمحارضة أي كوية دي نيسي ريز الوزارة أي عيدان كي توبية إن أي هاكرين أيين وحان أغين إن هذا اللبضان أي لن عيدك إيمان أيين لكن إنتا لسكو ديي إن لغرغريو فيصل روبلي او اه فلانغيو ارمها سياسه ايه بريغ افريكا وحاو ليهي انو مر هوران اوغا خلافك لكن وحا حقيقة اهي ان الهوس لو ديگيي او لقرين ايه سي اي سن موجدك لا افرمين قبردن هوين ايدن سهلوك وقف تقنبا لي ان كستو حلقة ايتوبية كهي سي مدحوينها لفتر كيسو اسكاد ديگيي حلقة سامين بضان ملا وحي قبان كرتوا بضاننا anu hada mashay magaranayo in la yiraahdo madaxweynaha Ethiopia hadashay ama madaxweynaha Ethiopia wax soo dhaweeyay mooyey xil saameyn lama xilkeeda degan markii laga yimaado iyada laftirkeeda qof degan ah abi ahmedna waxa la waxanta inuu nin yahay xawaare sare ku socda waa nin aad u fudud marka bilowgiiba way isla keen waye oo arrimahan amxaarada salka ku haysa maadaama gabadhan ay amxaarada ka soo jeedo قول درّضا فرحة بضانة دقال الذي كسو وجهي وحيابها صور إن مركي لاسكو دردر خلاف باتري لقاريني حتى با ميت كم إذا ورقي سيدا وقو أفكار دير عالم كو كسو بحا فرسيسك أو ليلة هذو The African Report وحاولي هاي ورئيس او كسو حيغاني واسيدا إيبو شيغيان مدحوينها دلك إثيوبيا سهلاوك وحاولي هاي أبي أحمد Ethiopia waxa ku wada meel xun ayay tiri gabadhan oo marka wargeyskan wareysiga wala yeeshay sa ku tiri ha wargeyska iyo wareysiga sa waxay tiri abi ahmed nashu Ethiopia u wado waa meel xun ee wareysigu u dheera qaybo kala duwan oo walaa waxyaabo kala duwan oo uga hadashay xalka iyo maxaan ku jiraahday sida iyadu xulo muqatiyo waxyaabo sida laakiin erayga ugu muhiimsan waxay tahay in abi ahmed Ethiopia meel darar u wado ha waxa marka kasoo xigtay wargeyskan The Africa Report-ka ee warbaahin farabadan oo caalamka kasoo xigtay wareysiga marka intaas dhacday waxa la yiri si kadiisa oo saacadii ugu dambeysay page-ka ay ku leedahay ee social media-ha madaxweynaha Ethiopia waxa lagu soo qoray maqaalada meelaha la wareejinayo aan la leeyahay waxay kaga hadashay arrimaha Ethiopia xaaladda Ethiopia wax ka jira ma laha waana been cabd wax wariyana ma arag wax isoo wacayna ma arag wax wareysi adoo ma arag ma oran durba qolyahan aad u falanqeeyay oo dhundureeyay arrimaha Ethiopia waxay leeyihiin Cornelki Abiy Ahmed aha islaantii intu xafiiskeedii ugu tagay mise gurigeedii ugu tagay iyo taleefankii ka qaatay marka wax soo qoray isaga استغرب اسكو قريبه وحن له مقاله ميلان لا وريجينيو وحو كم جير ورينا ما ارق وحي وريستنا ما ارق وابا اسغي بالا له تليفون كي غبا دحيست سلاط هايست غورنا ما هو اسلام وين اديت ا ماركا وا لا دحدليا هدا افضو بي كو جيرتا ماركا iyadii ha oo waa xabs guri oo waxa soo qoray ee beeninaya warbaahinta dawladdu intana aad u qaadaa dhigaysaa wada inaysan waxba cid wareysatay cid wariyayna arag madaxweynuhu oo laga been sheegayo iyay aad u wareejinaysa laakiin waxa lagu soo qoray waa page-keedina waxa la leeyahay Abi Ahmed yaa gacanta ku dhiga gabadhii way aftuuban tahay marka si kastaba ha noqoto waxa xaqiiqa ah khilaafkan in muddo la soo qarinayo waxa kale oo xaqiiqa ah guul darada dagaalku markay timaado in madax la isla gali oo ay iman in la isku eedeeyo maxaa ku jiraa ay guul darada la isku eedeeyo nimba nin u saara aba nool ahaa xaqiiqa baxday
maxaan ku jiraahday leys xaq xagan doono si kastaba ha noqoto abi ahmed gabadhii madaxweynaha ka ahay dalka ethiopia waa uu aftuuban tahay telefoonkeedina isaga ka dhaxadlaya wargeysadan caalamka ee african report ay ku jirtay ee wargeyska wareysiga qaaday ahna yacni weliba dalalka hadda ay aadka isugu sii xun yihiin ethiopia ma ah waa faransiiska faransiiskuna uu ka aamusan yahay arrimaha ethiopia ka socda midowga yurub uu yacni iyo deer galbeedka kale ayuu la mowqif yahay laakiin ma aha dalalka cadcad ee lagu eedeynayo inay faragelin toosa ama dadbanba ay ethiopia ku hayaan waxay aada maasantay guladu bal dagaaladii iyo howlgalkii dowladdu ay qaaday u dambeeyay ra-iisaluhu inuu hoggaaminayo uu sheegay waxa u dambeeyay iyaga shalay sidii aynu tabinay ilkacaasow dagaalo adag baa dhacay meelo badan bay duqeymo ka dhaceen oo duqeymo laga geystay oo ciidamada cirka ee dalka ethiopia ay ka geysteen sidoo kale meelaha dagaalo toosoo layskaga hor yimid aan waxba laysu reebanin ra-iisul wasaarihii waa kii furinta hore u guuray sawiraa lasoo bandhigayay shalay saakana kuwo kalaa lasoo bandhigay kuwii shalay iyo kuwa maanta waxaad moodaa inay aad u kala duwan yihiin sawiradu abi axmed waxaa la leeyahay dhabrasina agagaarkeeda iyo furinta hore ee dagaalka dhufayska kaga jira waxa uuna ku tegay meeshaasi baabuurta cadcadeed ee vidyada ahaa ee dowladdu lahayd ee lagu xaragoon jiray magar iyuu furinta hore ku tegay abi axmed shalay isagoo dreska militariga xidhan baynu ogeyn laakiin maanta sawirada lasoo bandhigayo waa kuwa uu xidhan yahay baabuurta cadcadaa ee vidyada ahaa oo ku xaragoonayaba nin furin joogaba uma eg si kastaba ha noqoto dagaalada culus ee meelo kala duwan laysku farasaaray waxaa la leeyahay durbo khasaare aan markii hore lasoo tabin jirin ayaa laga soo tabinayaa ugu yaraan 70 qof oo shacaba ayaa la leeyahay waxay ku dhinteen duqeyn ka dhacday deegaanka shawa marka madaafiic baa laysla dhacayay culus iyo hubka culus baa laysla dhacayay diyaaradaha duqeyn geysanayay cid dishay oo dadkaasi hadda lagu eedeynaya si gooni a lama garanayo laakiin dadka faraha badan ee rayidka ee 70-ka gaadhayay yaa la sheegay inay ku dhinteen deegaankaasi sidoo kale deegaanka canfarta iyo meelihii kale lagu dagaalamayay yaa iyagana sidoodii weli laysuna hardamaya oo loogu lagatamayaa oo dhinacyadu ay isugu mari laayihiin qolo waliba ay wixii ay taban haysay ay meeshaasi isugu geysay dhinacyaduna ay si adag ugu dagaalamayaan wagaag kadib baaqii ra-iisul wasaaraha waxaa soo baxayay in xisbiya mucaaradaha fanaaniin dad iyagu wax qora intooda badan ay sheegeen inay ka jawaabayaan baaqaas isla markaana ay furinta dagaalka aadayaan orodyahan caanaha oo kasoo jeeda ama waxa weeye ethiopiana ayaa sheegay baa la yidhi in uu dagaalka uu ku biiray oo jidda hore uu tegayo bal isaga maxaa waxu ka hayna baaqi uu diray ra-iisul wasaare abiy axmed ee ku saabsanaa in dadka reer ethiopia iyo dadka caanka ah iyo mas-uuliyiinta qeybahooda kala duwan ee xisbiga talada haya ay furinta dagaalka iskageeyaan dad badan baa kasoo jawaabay kuwa badanna calal xanuun bay sheegteen iyo xanuuno iyo gaas iyo balaayo kale marka aduu cudurdaaray sheegteen oo nimankaas furinta ma tegin kuwaase aada u hanjabaya waa dadkan kasoo jeeda qoomiyada amxaarada mid ka mida dadka ugu caansan ethiopia hayla gabrasalaase oo orodyahan a isagu wuxuu ballan qaaday inuu furinta hore dagaalka tegi doono sidoomarba ha dabcan saan filayo ma hubo boqolkiiba boqol ma hubo laakiin waa nin aada caan uga ethiopia hayla gabrasalaase la yidhahdeen ninkaas wuxuu sheegay inuu tegayo furinta hore dagaalka sidoo kale oromkii 2016 mise adugu xilliyadii ay kacdoonka oramadu aadka u jireen oradada caalamiga ah olombikada ka qayb qaadanayay calaamadan ay gamcaha isweydaarsanayaan oramadu soo saaray aad u soo caanbixiyey isaguna wuxuu yidhi waan furinta horaan tegaya marka dad badan yaa si guud sheegay inay furinta tegayaan ilaa haddana wax furinta kasoo muuqday oo aan abi ahayn ma aynu hayno si guuse waa laga jawaabay oo hawshii dad badan baa social media kaga jawaabay aada maasayahay guleed daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabayneynaa qodobkan aan ku egeynay wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda qallafsan ee dalka ethiopia wixii warar ee kusoo gurna dalka ethiopia iyo dagaalada ka socda dib ayaan idin kala wadaagi doonaa haddii bahawadu la ogolaado qodobkanse intaas ayaan kusoo gabagabayneynaa tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo saaxiibayaal